فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ومال أدق با إلهي يدي وقال هذا مرنبا آن فضوضين. إذن مالنتان رب السماوات والأرض وصفين يوحلي ومال وين ومال علص ومال أدق أي إلهي كتل مامي سبحانه وتعالى. waxaa ilaahay sifaynayaa maalintan baqaha iyo cabsida bini aadamka haysta inuu wareeri doono wax badanba mararka qaarkood aanu kala garan doonin. waxaa rabbi ku tilmaamaya ta uur kale in ilmuhu ka soo dhici doono. waxaa rabbi ku tilmaamaya ta nuujinaysa inay ilmaha hilmaami doonto oo ilaabi doonto. ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha nnaas wardadow war rabbigiin ka dhowrsada baa ilaahay leeyahay. وايو إن زلزلة الساعة شيء عظيم. قيامة قلقلن كسوى وحوين بايلهي يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بالسكارى ولكن عذاب الله شديد. وما لنا ذرك سبا إلهي لي تين نوشينيسي waxay nuujinaysay ay hilmaami doonto tii uurka lahayd uurku ay tuuri doonto dadku aad moodo inay sakhraansan yihiin baa ilaahay leeyahy. ilaahay baa wuxuu leeyahy watara annaasa sukaara waxaad arkaysaa dadka oo sukaara ah sakhraansan wamaa hum bisukaara ilaahay buu leeyahy mana aha waxay cabbeen dadku sakhraamay dad wax cabbay oo saa ku sakhraansan ma aha haddana waa la sakhraansan yihi oo maxaa sakhraamiyey shiddat lhawl dhibta weynideeda walaakina cadaab allahi shadiid baa ilaah yidhi ilaahay cadaabkiisa ayaa adag saa daraaddeed baqe cabsi bini aadamku uu cabsanayo iyo baqaha maalintaa jooga waa kaa uu dadku sakhraamayaan. waa ka uu nebi maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ambiyadu oo dadka hormoodkooda ahaa inay ku koobmi doonaan nafsi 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 tayda bes inay ku koobmi doonaan ilaa iyo marka u dambaysa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo gaadho ana laha uu yidhaahdo. waa maalin ayuu nebigu ku tilmaamayaa baqa daraaddeed kuwa dulmiga dunida ku sameeya indhahoodu aanay libiqsanin ishu iskuma qabsoonto naxdin daraaddeed isha wuu kala hayaa. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. هم لين بايلهي لي إنو الرب موغن يهي وحاي ظالمين تصمين يان إلهي وحلي ما موغني وحان ديبو قدقي مالين إندوها ينقاقان وانا اللي بقصنين بايلهي لي أيان بالمركو ديبو قدقي مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وافدتهم هواء والحالة يهم إلهي لي كوا مهطعين مسرعين كوا الدقدقة يمرك الله ياره مدح كرو تاقية إشهدو أنا يدبو صور نقرن ننبر ربي لي عقلنا أنو كبتشرين أفدتهم هواء با إلهي لي عقل قوة مدني قلبي وحلقو قرنشري ومدني با ربي كنت المامية maalintan dhibta jirta ilaahay wuxuu leeyahay kuwa dhaalimiinta ah binaadamku markuu naxo waxay naqanaa in wadnu xoog u shaqeeyo gariiro dhugdhugtiisa aad ka maqasho maalinta halkan laabta ka dhugdhugleyn maaye dhugdhugtiisa xanjarada hunguriga halkan baa laga maqli doonaa buu nabigu ayuu quraanku tilmaamaya waandirhum yawma al-azifa idh al-qulub lada al-hanaj وقدق مالنت الدوبة إلهي لي سبحانه وتعالى إذ القلوب لدى الحناجر مركا قلبي يدو وضمو هلكن كدق دقليه كاظمين إيغو هدنا ساكتين لا يتكلمون قفنان وهضلين آمصا إلهي وحكو سفين يا مالنتن مالن إندها إيا قلبي ومدنا آن الصقمين يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة ربي وحلي مالنتن قلبي يد وواجف وخايفين وكوا عبصنية وكوا هم فريرسن وبقية
وكوا أرجحسن indhahooduna waa khaashica waa kuwa dulaysan ayaa ilaahay ku tilmaamaya indhahooda sifooyinka alla ka bixiyey mar waxaa la tilmaamay inay engegan yihiin oo aanay libiqsanaynin mar waxaa la tilmaamay inay kor eegayaan mar waxaa la tilmaamay oo aan ishoodu waa ku soo noqonaynin darafku soo noqonayn mar waxaa la tilmaamay inay kuwa dulaysan yihiin waxaa kaloo ilaahay ku tilmaamaya waa maalin carruurta ay cirowda baa ilaahay yidhi fakayfa tattaquun warsaydin uga cabsan doontaan baa ilaahay leeyahay ilaahay cadaabkiisa in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba fakayfa tattaquuna yowman yacni maalin saydin uga cabsanaysaan haddaa gaalowdaan maalintaa saa uga cabsan doontaan waa maalin ka yeesha carruurta shiiban ay ashyab kuwa ciroobay السماء منفطر به كان وعده مفعولا waxaa nusuusta qaar ku soo aroortay aadam inta la yidhaahdo ibcath bactha ahli nnaar kuwa naarta gelaya aadanow soo saar dabeetana waxaa la odhanayaa waxaad soo saartaa kunkii qofba 999 soo bixi markaasaa la yidhaahdaa bay carruurtu ciroobaysaa baa xadiisku tilmaamaya wakhtigaasi ayaa wakhtiga carruuri ay ciroobayso waa maalin aanu jiri doonin xidhiidhka qaraabanimo iyo tolnimo iyo walaalnimo iyo aabbanimo iyo hooyo iyo xidid iyo xigaaltoona waa maalin aanu jiri doonin ilahi wuxuu leeyay faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun haddii suurka la afuufo marka suurka la afuufo baa ilaahay leeyay falaa ansaaba baynahum nasab ka dhaxeeya ma jiro wiil iyo walaaltoona ma jiraan iyo waxaad weheshataa toona walaa yatasaa'aluun baa ilaahay yidhi waxba laysweydiin maayo bal qofku naftiisa mooyaane cid kale danayn maayo waa maalinuu qofku ka carari doono dadka intii xigaalka iyo xigta wahayda ugu dhoweyd walaal hooyo aabbo saaxiib kula dhalay faidaa jaa'at الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه قيامه هدو دعبا إلهي ليه وما لنو كعرر دون قفكو ولالكي يهو يدي يا أبيه يا توقبي يا عرورتي سو كعرر دونه وما لنا نعد نبا سكايا ورقو عرر دونه وايو لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه قف والبما انت تيسا مشغول السيبو إلهي ليه سبحانه وتعالى بلد يسقى هيستا كفلا عد وحكما كافي كري يسقى مشغولة آية كري إلهي وحلي يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق آية كلا إلهي وحلي واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون إلهي وحلي ورددو ورمالين كدور صدا كعب صدا مال أنكو وحدالي وحدالي وحبو قبان كرين كل دالينا عدي دشياني وحبا طريق كرين warhooya ilaahay yaboohiisu waa dhaba ilaahay leeyahay inuu maalintani imanayso waa dhabe u diyaar garow war ka dhowrsada maalin aan nafina naf wuxuu ahayn baa rabbi tilmaamaya subxaanahu wa tacaala ayuha alaaxiba maalintan dhibta taagan waxaa ilaahay ku sifaynayaa gaaladu haddii dhulka ay lahaan lahaayeen oo la yidhaahdo isku furta waa isku furan lahaayeen dhibta haysata maanta adduunka xoolaa waa la jeceliyey laakiin maalintaa cadaabka carar walow ana likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bihi baa ilaah yidhi
naf kasta oo dulmi samaysay hadday leedahay dhulka waxa yaallaba laftadat bihi waa isku furan lahayd baa ilaahay yidhi bale ilaahay wuxuu leeyahay gaalku hadduu dhulkan iyo labanlaabkiiba leeyihi isna waa isku dayi lahay inuu isku furto waaladiina lam yastajiibuu lah low anna lahu maa fi lardi jamiican wamithlahu macah dhulka iyo in kaloo leeg haddii la siiyo laftadow bihi ulaa'ika lahum suu'u lxisaab bale ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa dhulka muggiyo dahab ma aha dhulka oo qura isagoo dahaba ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih xataa hadduu haysta baa ilaahay leeyahy dhulka muggiyo dahaba oo yidhaahda intaa ha layga qaado aniga maanta ha layga daayo cidi ka dayn maysa baa ilaahay yidhi ulaa'ika lahum cadaabun aliimun wamaa lahum min naasiriin waar kuwaasi cadaab kulul bay leeyihiin cadaab wax laxwiya wax guba cid u hiilisiya cid u gargaartana yeelan maayaan sida ogeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiiska bukhaari ku yaala yujaa'u bilkaafiri yowma alqiyaamah fayuqaalu lah arayta low kaana laka mil'u lardi dahaba akunta taftadii bih maalinta qiyaamaha gaalka la keena baa ilaahay leeyahy siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaama gaalka la keenaa markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa war haddaad dhulka muggiyo dahaba haysan lahayd maanta ma isku furan lahayd fayaquulu nacam haa buu yidhaahdaa waan isku furan lahaa fayuqaalu lah waxaa loogu jawaabaa qad kuntu sa'altuka maa huwa aysaru min dalik horaan kuu weydiiyey wax intaa ka fudud markaad dunida joogtay dhul muggiyo dahaba isii kumaan odhan baa ilaahay leeyay markaad dunida joogtaye bes ii caabud baan ku idhi kaasoo ka fudud inaad dhul muggiyo dahaba keento tii fududayd baa lagaa waayey waxba cid maanta kaa dhegaysan mayaysaa la leeyahy wax ka fudud baad bixin weydaye xaalka gaaleed ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa dadka intuu u jeclaa xataa haddii la yidhaha hala cadaabo oo adiga ha lagu sii daayo inuu aqbalayo yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wasaaxibatihi waakhiih wafasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican huma yunjiih kalaa inahaa ladaa wuxuu jecel yahay dembiiluhu baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala maalintaa cadaabkeeda inuu isku furto wuu jeclaan lahaa xaaskiisii iyo walaalkii iyo tolkii iyo qabiilkii iyo wuxuu sheeganaya oo dhan iyo dhulka oo dhan haddii uu isku furan karayo waa isku furan lahaa si uu isagu u badbaado laakiin taasi ma jirta baa ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala qodobka shanaad aynu tilmaamayno ee sheegaya maalintan dhibteedu intay leeg tahay waxaa ka mid ah maalinta dherarkeeda xataa haddaad cadaabka ka badbaaddo maalintan shiddadeeda haddaan alla ku badbaadin maalin fudud maaha waayo dee afkaynu ka leenahay waa maaline 50,000 sannadood bay u dhigantaa afkun baynu ka leenahay waa maalin qiyaame laakiin maalintaasi xisaabta ay joogto ilaahay qur-aanka wuxuu leeyay tacruju almalaa'ikatu waalruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 1000 sana aayadtaasaa lagu tilmaamaya aayad kalena ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa maxay 50,000 sana mufasiriinta badh baa waxay dhahdaa maalintani waa 50,000 sannadood haddana 50,000 sannadood maalmaheedu maalintiiba waa 1,000 sannadood mufasiriinta badh baa saa yidhahda ayan kaanat maalintani waa maalin ka dheer maalmaha caadiga ah maalin 10,000 sannadooda weeyaan innahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiba baa ilaahay leeyay iyagu waxay u arkayaan inay dhowdahay iyagu waxay u arkayaan maxay inay fog tahay annaguna waxaan u aragnaa baa ilaahay leeyay maalintan inay dhowday qiyaamo waa maalin dhow baa ilaahay leeyay laakiin bini aadamku dee marka aakhire looga sheekeeyo wuxuu is idhahaa wakhtaad haysataa iyo dee qiyaamuhu beryahan ma jiro war adiga qiyaamahagu wuxuu dhacayaa maalintay naftu kaa baxdo dadka kale qiyaamahooda waxba kaama gelin adiga su-aasha iyo cadaabta iyo jannada iyo wax waliba waxay kuu bilaabmayaan maalinta naftu kaa baxdo
adigu sugi maysid dadka kale inta la soo halaagayo haddaba maalintan dherarkeeda oo cadceeddu soo dhowday oo dadku dhididayaan oo qof waliba dembigiisa in laga dhididayo oo qofba dhididku meel u joogo oo isdixaam jiro oo cidhiidhi jiro oo kulayl jiro yacni maalinta tani waa maalin hayru caadiya cadceeddu way dhowday markaa dadkoo dhammi way dhididayaan laakiin waxaad dhididaysaa calaa qadri dembig dembigaagu intuu leegaa kolba meeshu waa cidhiidhi oo dadkoo dhan baa wada tuban ilaahay cadaabkiisiina waa la keenay oo iyana dee waa jahannamo kaloo lagugu soo dhoweeyey oo cadceedda ka kulul ayaa iyana 70,000 malak iyagoo jiidayaan bay keeneen jahannamina waa joogtaa baqa waa jira dabeetana dunidiiba qofkan haddii uu suurad ka qaato wax yar bay la noqonaysaa dunida suuraddeedii ilaahay wuxuu leeyahy wayowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar maalinta lasoo xaadiriyo waxaad moodaabaa ilaahay leeyay dunidii inaanay joogin saacatan min nahaar mooyaane wax kale saacad maalina haddii lagu yidhaha war dunidii intaad joogtay kaannahum yowma yarawnahaa lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha waxaad moodaabaa ilaahay leeyay adduunkii dhammaay ay ku soo noolaayeen in yaroo barqaagali raabagali dambe wax yaroo ka mida inuu yahay ربي وحلي نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثالهم طريقة إن لبثتم إلا يوما كوجود تقديرك في عنله أي وحرنا يا ورملا الدنيا دينو كان من مال وعدميت وحي يردم وحي لا نقول ينكي وقف عنابه وحلي محي ملا مال وعدميت يوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة مجرمين تنايل هي وحلي وحبي كل دارنا أيام ساعة waxaan ahayn inaanan joogin hal saac umaan dunida joognay bay leeyihin dhibtan maalintan dadka haysataa waxay ilowsiinaysaa sannadihii iyo waagii uu soo noolaa ee dunidoo dhan dabeetana waxay ula muuqanaysaa inuu saacad noolaa saacad waxaan ahayn maanan noolayn bay leeyihin dee waa ka ilaahay ku tilmaamaya in su-aashaba la weydiin doono kam labistum fi lardi cadada siniin war dunidii imse sannadood baad joogtay 50 60 70 maxaad joogtay قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادي مالنا ما مالين بركيت بانو جوجنيه كوي واحترنا يبل هلا ويدي يبي لي إلهي باوحو التلمام يا لي دنا الله شدن بمرك الله يقوى حنفل ما يهينه إلا لبثتم إلا قليلا إن يرون باتشوكتين لو أنكم كنتم تعلمون هذا وحقران يستان إن يرون باتشوكتين با إلهي لي سبحانه وتعالى قيامها دبتي سوحاكو غفلا adduunkana aynu joogno oo dhami inuu isbedeli doono adduunkaynu joogno oo dhami hadday cirtay hadday dayax tahay hadday cadceed tahay qorax tahay hadduu dhul yahay hadduu buurayay hadduu bad yahay hadduu barri yahay hadduu bannaan yahay wuxuuba waa isbedelayaan oo ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa cirkanna in la duuduubi doono dhulkanna la qaban doono wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuh yowma alqiyaamah والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون مي وينين إلهي ويند حق أولي با إلهي لي دولكو دمانتي إلهي با قبانيا مالنتا قيامة عركنا ولا دوضوبيا sida waraaqda loo duuduubi gebigiisaba marka hore uu dildilaaci oo uu jilci waxaan ku jiro dhan baa soo daadan xidigaha yada waxaan oo dhan baa la tuuri kadibna sida xaashida loo duubisaa rabbi tilmaamayo yawma natwi as-samaa'a ka tayyi as-sijilli lil-kutub kama bada'na awwala khalqin nu'iidu wa'dan 'alaynaa inna kunna faa'iliin sida loo laalaabo waraaqda baanu u laalaabi doonaa baa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala waa ka nabigu tilmaamaya yaqbadu allahu alarda yowma alqiyaama wayatwi الsamaaءa biyamiinih ثuma yaquulu ana almalik ayna almuluuk ilaahay baa dhulka qaban doona cirkana waa duuduubaya
dabeetana wuxuu odhan doonaa ilaahay ana almalik anaa boqora meeya dadkii dunida boqorrada sheegan jiray riwaayadda saxiixu muslimkuna taa hore saxiixaynkay ku wada taallaaye saxiixu muslimka taana wuxuu odhan doonaa ana almalik ayna aljabbaaruun ayna almutakabbiruun ثم يطوي الأرض بشماله يأخذهن بيده الأخرى أو يأخذهن بيده الأخرى رواية كلاسية المامسة ثم يقول أنا الملك أين الجبارون أين المتكبرون إلهي بقى وحوران دارا ورما يكوي بغرد الشيغاني ما يدوني ددتكي سوا وينيني ما يطغاد يكوي كبري عيدو الجواب يسامى شرته إلهي سبحانه وتعالى يساقا يسو جوابي dhulkan aynu joogno ilaahay wuxuu leeyahay faidaa nufika fi الsuuri nafkhaة waaxida وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة كلا إذا دكت الأرض دكا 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 وحلا إلى مركا وحلا طبه إلهي وحت الماما يا دولكن dhagxanta iyo dhul adag iyo didib iyo waxaale maalinta in la budlin doono oo la baabi'in doono isaga iyo buurihiisan iyo waxaan oo dhan yawma tarjufu al-ardu wal-jibaalu wa kaanat al-jibaalu kathiiban mahiila waa maalin dhulku uu gilgilmi doono zilzaala ka dhici doona idaa zulzilat al-ardu zilzaalaha dhulku markuu gariiro gariirkeedii baa ilaahay leeyahay iminka hal wadan marka gariir yari ka dhaco oo waxaan lagu qiyaasay rakhtarka la yidhaha saban buu gaadhay baa la yidhaahdaa magaaladiiba way dunto dhul gariir 7 ah imise socdaabaad u malaynaysaa matter of seconds ilbiriqsiyu socda dhul gariir yar baa dhaco ilbiriqsiya socda dabeetana magaalooyin dhan baa baabaa maalintan qiyaame ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kow buuraha waa la tumi doonaa dabeetana waxay noqon doonaan kathiiban mahiila الكثيب المهيل وحلا يدادا عيد مركز إن قاضي أنت كلا صوت دررت صوت يعضو بورتي دميدة أتكيد مركز لا دقيقيو وحين نقول دونتا سيدا ميله أنت محدة مركز عيد قاضي عيد كلا كصوت دبا عررته ساسو كلا نقول دونتا هدو به هدنا الله عفوفي دونا هدو به هدنا تمر مر الصحاب هل كضرورته مرتو يضبورة أي مردونا بوروه أصليا وحيا هايين أوتاد أما رواسدة دولك وحا حجين يودي دينو قلقلمو أي بوروين وقتن هو سوغوشيرا scientifical islamic la sheego dhulkii buurihii rawaasida ahaa ee qotinka u ahaa marka iyagu baaba'aan waxa soo hadhaya dhulkii inuu gilgilmo markaa ilaa qotinadii baa ka go'ay inuu gilgilmo gilgilankaasi wuxuu noqonayaa wixii gudihiisa ku jiray oo dhan inuu dibadda u soo saaro إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها إلهي مركا وحولي دولكن والله بابئينيا وتكون الجبال كالعهن بوره وحي نقونا ينبا إلهي لي كالعهن صوفك حولها دقرتو دا مركا الله قروه دبتنا الله تميلا فرسمايو لغا سمايو صوفكن مرياها لغا طولو وول صوفكن مرada laga tolo waa wax yaro khafiifa oo faadaad tiraadaha wada raacaya ilaahay wuxuu leeyahay watakunu aljibalu kal'ihn buurihi waxay noqonayaan sida suufkaasi oo kale aayad kale ilaahay wuxuu leeyahay watakunu aljibalu kal'ihn almanfuush ihnigi la afuufay ama la nafshiyay oo kale soo baxaya buurihina waxa la yidhi wayda aljibalu suyirat marka buura la socodsiiyo وصيرت الجبال فكانت سرابا وإذا الجبال نصفت ويوم نصير الجبال وترى الأرض بارزة مالنتا نبورها سعود سينبا إلى هيلي وادركتان دولكو السمن با إلى هيلي دولكو بارزة وح قرياكم يالين بنام بنقنيا ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا waxay ku weydiinayaan baa ilaahay leeyahay buuraha waxaa tidhaahdaa rabbi baa baabi'inaya buuraha waa la saydhinayaa waa la tirtirayaa dabeetana waxaa lagaga tegayaa bannaan siman iyadoo ah oo meel godan iyo meel taagan toona aan lahayn badahaynu arkayno
dhammaantood way iskedinayaan laba shay buu qur-aanku tilmaamaya waida albixaaru fujirat badaha marka la qarxiyo iyo waida albixaaru sujirat badaha marka la huriyo kow culamadii hore waxay ku fasiri jireen tafjiirka in laysu faruuri doono biyaha macaan iyo biyaha kale oo badoo dham isku darsami doonto dabeetana biyuhu ay guban doonaan dee maantana waxaynu naqaanaa atamiska inta la qarxiyaa waxaa ka soo baxa maxay hubkan waaweyn ee atamiga la sheegaya wax la qarxinayo dee biyaha atamaday ka samaysayeen haddii ilaahay qarxiyo meeshuba way baaba'aysaa ilaahay wuxuu leeyahay markaasi subxaanahu wa tacaala waida albixaaru fujirat buuraha marka badaha marka la qarxiyo ama badaha marka la holciyo haddii ase nuclear loo qarxiyo dee baddu dabbay isu beddelaysaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa baddaasina inaanay sideedii ahaanaynin waxaa ilaahay tilmaamayaa cirkan quruxda badan leh midabkan leh saatani inaanu maantaasaa ahaanaynin yowma tamuuru asamaa'u mawra maalintay samadu socoto ida asamaa'u infatarat ida asamaa'u inshaqat waadinat lirabbiha waxuqat maalintay cadceeddu samadu ay dildilaacda baa ilaahay tilmaamaya wanshaqat asamaa'u fahiya yowmaidin waahiya waa dildilaacaysaa baa ilaahay leeyahay samadu dabeetana waxay noqonaysaa waahiya ay daciifa mid liidata oo jilicsan bay noqonaysaa dildilaac qura maahae xataa midabkaa isbeddelaya samadan aynu markaynu eegno buluuga ah midabkaasi leh hadhow ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay casuus noqon doonto oo marka silfarka la shiilo la dhalaaliyo sideedoo kale inay noqon doonto midabba isbeddelay inay noqon doonto faida inshaqat asamaa'u fakanat wirdatan kaddihaan baa ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala waxay culimmada badh ku fasiraan inay farasulwirdi oo kale noqon doonto farasulwirdigu waxay idhahdaan waa flower wakhtina asfar noqda wakhtina casaan noqda wakhtina yacni midabadiisa isbedela cadceedda kuleylka qabowgu markuu ku dhaco saasoo kale samadu noqon doontaa oo wardatan kaddihaan bay noqon doontaa alwaan ayay soo bixi doontaa waxaa la tilmaamayaa dhibta dhici doonta cadceedda arkaysaa in la duuduubi doono gebigeedba ifkeeduna tegi doono dayaxa in la damin doono xidigaha in la daadin doono la bakhtiin doono ida shamsu kuwirat waida annujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat waxaa ilaahay tilmaamayaa xoolaha kuwii loogu jeclaa in laga dhaqaaqi doono ida alcishaar geelii 10 bilood ahaa 13 buu geelu ku dhalaa markuu soo dhowaaday weeyaan waa markay geeljuru jecel yihiin la ilaaliyo neefka inaan xoolana cidi danaynayna ka dhaqaaqi doonaan waxaa ilaahay tilmaamayaa saddexdan suuradood buu nebigu sheegay ida asamaa inshaqat ida asamaa infatarat iyo ida shamsu kuwirat ninkii raba inuu qiyaamaha ogaada saddexdaa akhriya buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam saddexda tani waxay kaa siinayaan kownkan iyo siduu u burburayo suura kaamila sawir dhan muuqaal cajab qaba ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya faidaa bariqa albasar wakhasafa alqamar ilaahay wuxuu tilmaamaya ida alkawaakibu intaharat waida annujuumu nkadarat waa cirkaa iyo waxaa jira oo dhammi waa dumayaan malaa'igtii ku maqnaydna waa soo daadegaysaa noloshoo dhammina waa isbeddelaysaa dadkuna 3 qaybood buu noqon doonaa gaalo oo ah kafaradii dhabta ahayd iyo munaafiqiintuna dee aakhiro waa gaalo warkoodu wuu caddaanayaa ileene iyo dadkii muwaxidiinta laakiin cisyaanka la yimid iyo dadkii adqiyada ahaa ee saalixiinta waaweyn ahaa ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa gaaleed xaalkooda wuxuu ku tilmaamayaa yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla dalika alyowmu aladii kaanuu yuucaduun waxaad xustaa maalin baa ilaahay leeyahay ka soo bixi doonaan xabaalaha iyagoo degdegaya marka loo yeedho yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur marka daacigaasi yeedho
yowma yunaadi lmunaadi min makaan markuu ka dhawaaqay loo yeedho waxay u soo bixi doonaan iyagoo degdegaya kaannahum ilaa nusubin yuufiduun baa ilaahay leeyahy iyadoo aada mooddo ansaabtoodii iyo wixii ay caabudi jireen siday ugu maqiiqnaan jireen sidii oo meel sanama looga yeedhay ayay u carari doonaan baa ilaahay leeyahy iyadoo indhahoodu khushuucsan yihiin khaashicatan absaaruhum taraquhum dilla dhammaantood mugdi daboolay oo de waa ka aayaad kale ilaahay ku tilmaamaya kaannamaa ughshiyat wujuuhum qiطcan min alleyli mudlima siday u eg yihiin habeenka gobol ka mid aad mooddaa inta la gooyen wejiga laga saaray baa ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waxaa alle ku tilmaamayaa dadka kan fatawalla canhum yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaati kaannahum jaraadun muntashir sidii koronkorro la soo daayey koronkorrada ma taqaani ayaxu marka uu beed buu dhulka ku aasaa midhkiiba boqolaal kubannaan beed u aasaa hadhow markay dilaacdo wuxuunbaa sidaa usoo yaacun god qudhunbaa wax ciidda ka badani ka soo baxaya iyagoo aad mooddo koronkorray soo baxayaan baa ilaahay leeyahy kaannamaa ay ayax la soo daadiya yihiin muhطiciina ila daaci yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir ilaahay wuxuu leeyay iyagoo u degdegaya xagga looga yeedhay oo gaalku uu leeyahay maanta waa maalin adag waxaa ilaahay subxaanaه wa tacaala inoo tilmaamaya inay calaacali doonaan maalinta tan qaaluu yaa weylanaa man bacaثanaa min marqadina inay ku calaacali doonaan warya meeshaanu ku jirray naga soo saaray halkaanu jiifnay yaa naga keenay inay ku calaacali doonaan baa ilaahay subxaanaه wa tacaala tilmaamaya waxaa ilaahay ku sifaynayaa sifaadkay leeyihiin oo dhan oo aynu wax badan ka soo tilmaamnay idan ayuha alaxiba dadka waa loo digay waana looga digay maalinta tan waa maalin aan xamiim iyo shafiic iyo wax ku aanay jirin markuu qofku gaaloobo ama ilaahay subxaanaه wa tacaala ka fogaado waa maalin yowma tubaddalu اlardu gayra alardi waالsamaawaat وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأسفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار وما لنبا إلهي وكت المامية أي سكحد حدين وولبا أي قشي ندر نحاس كسميسا نحاس واحد مركو كوكبتو يدو كل دي الغوش بواد كل تغيسا سروال كيسا كسميسا با إلهي لي وچيدو دانا النار با دبوليسا إذن رب السماوات والأرض ووحو الباء ووده أيادتك كان عذابا يعقابا وما أنت عاد عد السور دودهي يقف لبدي دي ديو انتو الدنبابي إن لاقوا دي ديو سيدو النبي عليه الصلاة والسلام قلت المامي ولذلك با إلهي لي وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون dadka uga dig baa ilaahay leeyay maalinta murugada maalinta calaacalka dadka uga dig maalinta ay ku dhawaaqi doonaan yowma yacaddu الظaalimu calىa yadayhi yaquul yaa laytani اtakhadtu maca الrasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila laqad adalanii can الdikri bacda id jaaءanii wakana الshayطaanu lilinsaani khaduula maalinta ay kuwa daalimiintii gacanta qaniini doonaan baa ilaahay leeyahy iyagoo ku halaanhalaya yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila bal maan jidkii nebi maxamed raaco jidkii ambiyada maan qaado bal ma anan hebel saaxiib ka dhiganin mid imtixaanoo lumiyey buu ka calaacalaya waa ay dhaafiyey ilaahay dikrigiisii intuu ii yimi shaytaankuna mid wax xoojiya buu ahaaday ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون با إلهي يري مالتا قيامه دعوه كوي مجرمين تهيقوا قوستان با إلهي لي يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض مالتا با إلهي لي كوا قالوا با الرب قد عاثيي waxay jeclaysanayaan in dhulka lala sibo marka xoolaha inta loo garqaado la yidhaahdo kunu turaaban
ayaa iyaguna waxay jeclaysanayaan alla yaa xoola idinka dhiga yaa sidaa xoolaha loo galay idin galoo dhulka idinka mid noqda ayuha alaxiba waxaan ka warramo qura wax ka mid a aayaadka qur-aani waxay ka tilmaameen kownkani siduu noqonayo iyo hawlka iyo dhibta taagan waxaan ka warramo qura bacdu sifaat qur-aanku uu ku sifeeyey maalinta tan waxaan ka warramo keliya in yar oo ka mida sifaadkay kuwa gaaleed leeyihiin laakiin kamaynan warramin naartii kamaynan warramin xisaabtii kamaynan warramin miisaankii kamaynan warramin dadkii xawdka laga celinayay kamaynan warramin mawaaqiftii tirada badnayd ee aakhire ee dambaysay in lays idhaahda ka warranno qur-aankao dhan inaan idinku dul akhriyaa bay noqonaysaa kama gaadhsiinayno laakiin asalku wuxuu yahay war maalin weyn baa dambaysoo dadku uu moogan yahay qur-aanka haddaad sidaa u akhridana lacalla beyj ay ka maqantay inaanu jirin laba beyj oo kastoo iska soo horjeeda wax qiyaamaha ka saabsani waa ku jiraan ilaahayna siduu inoogu warramay cid inoogu warrantoo kale ma jirto ilaahay wuxuu inooga warramayaa intaa in laynooga digo maalinta tan inana maalintaa indhali'i dhegali'i baynu ka taaganay waxaynu rabnaa inaynan maqal oo arag waxaynu rabnaa inaynu adduunkan uun ku wareegno iyo inta taalla maxaa xoola la shaqeeyey maxaa tacliin la bartay maxaa dumar la guursaday maxaa carruur la dhalay maxaa ka intan yare adduunka inaynu ku wareegno waana la hubaa intaad geeriyooto inaad maalintan tegi doonto waa la hubaa nin dadka cibaadaysta ka mid ah waxaa arkay nin dhallinyaro oo qoslaya markaasuu yidhi waryaahe miyaanad maqal buu yidhi inay qur-aanka ku jirto wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya miyaad qur-aanka ku arag buu yidhi in ilaahay leeyay mid idinka midi ma jiro ilaa iyo naarta xaggeeda waa loo aroorinaya dee jidka saraad baa ku dul yaalla naarta waa is arkaysaan miyaa laguu sheegay buu yidhi inaad gelayso naartaas meesheeda soo arkaysa waa laguu sheegay inta ka badbaadaysa inaad tahay miyaa laguu sheegay uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jathiya inta badbaadaysa inaad ku jirto adiga ayaa kuu sheegay buu yidhi maxaad la qoslaysaa maynan ogin inta badbaadaysa inaynu ku jirno ilaahayse waa ka baryaynaa subxaana wa tacaala laakiin waxaa habboon qofka mu'minka ahi adduunkan nebigu wuxuu ku tilmaamay in loogu noolaado ka caabiri sabiil sidii qof jid goynaya waxaa in badan layna faray inaynu u diyaargarowno maalintaa qiyaame ficlan dadka badh dhibtaa badan arki maayaan dadka badh nebigu wuxuu tilmaamaya markaa cadcidda la soo dhoweeye dadku dhididayee naftu haysato inay carshuraxmaan hadhsanayaan axaadiis baa soo aroortay tilmaamaysa dad maxay iyagu carshuraxmaan hoos hadhsanaya marka dadkan kale sidaan u dhibban yihin imaamkii caadilka ahaa qofkii dhallinyarada ahaa ee daacada ilaahay ku barbaaray ee aan ka weecweecanin qofkii sadaqaadka la baxayey ee gacantiisu furayd ee midigtiisu waxay bixiso aan bidixdiisu ogaanaynin qofkii masaajidda ku xidhnaa ee intuu tukado salaadba salaad ku sugaya qalbigiisu mucallaq masaajidka ku ahaa qofkii intuu cibaadaysto iyadoo aan cidina arkaynin keligii ilmaynaya ee ilaahay dartii la ooyayey qofkii xumaha zinada iska daayey ee ilaahay dartii uga tegey kuwaas buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin labadii ilaahay dartiisu jeclaatay ee aan dan kale isu keenin waa kuwa carshuraxmaan hadhsan ayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam cagsigeedana waxaa la tilmaamayaa kuwo sidaa u cadaaban oo qaawan oo kabala oo wax waliba haysata caaisha mantiqii duniday ku fakaraysa waxay tidhi ilaahay rasuulkiisa iyo dadku miyaanu is arkaynin rag iyo dumarba hadday qaawan yihiin nebigu wuxuu yidhi caaisha ay arrinku intaa ka weyn dad eega iyo baabkaasi maantaa ma jira buu nagu u tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam beleda taagani waxaanaad ka fakaraysa ka weyn buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam indhuhuba waa ku engegan yihiin maxaad arkay naftaa qof walba haysataa
idan darsiga kan danta laga leeyahay walaalayaal waxa weeyaan inaynan ilaabin maalinta tan. qofkii maalintaasi xasuusani waxaa hubantiya in cibaadadiisu badanayso, waxaa hubantiya in xumihiisu yaraanayo. laakiin bini aadamku markuu is-ilowsiiyo ayuu wuxuu doono sameeyaa. laakiin qofku intuu xasuusan yahay ilaahay inuu is-hortaagi doono, wax kasta uu sameeyena in la weydiin doono, maalintaa dhibta badan lana inay ka horayso, wuu diyaar garoobaya qofku. zaad iyaduu sii qaadanaya. khayru zaadina zaadu taqwa baa ilaahay qur-aankiisa ku tilmaamay.